qodobadan adeen hina waxa kamid dawladda Soomaaliya oo sheegtay in amniga Muqdisho uu soo hagaagayo laakiin wali madaxda iyo saraakiishu waxa ay degan yihiin oo ay ku kooban yihiin xafadaha ku hareereysan wadada Makkah al-Mukarrama iyo nawaaxiga filla Soomaaliya aqoonyahanno iyo siyaasiyiin hore oo gobolka Ohio kaga qayb galay shir laba cisho socday oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya imaatinka ciyaaryahanka Messi ee Mareykanku wax ma ka bedeli doontaa horyaalka kubadda cagta Mareykanka kulan wanaagsan dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysay barnaamijka qubanaha v o n waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jacfar Kukay aanu ku bilownay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa soo hagaagaya ammaanka caasimadda Soomaaliya waxaana madaxda dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ay fagaarayaasha ka sheegaan in amniga Muqdisho la isku hallayn karo laakiin weli madaxda iyo saraakiisha dowladdu waxa ay deggan yihiin oo ay isku ilaaliyaan degmooyin kooban haddaba maxaa hortaagan in ay degaan xaafadaha ka baxsan wadada Makkah al-Mukarrama warbixintan uu soo diray wariyaha v o eda Cabdulqaadir Cabdulle ayaa su-aashaasi ka jawaabaysa dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanaha ku qancinaysay in amniga caasimadda Muqdisho uu yahay mid la isku halleyn karo xilligan laakiin waxaa su-aalo laga keenay sababtay weli madaxda dowladda xildhibaanada wasiirada iyo inta kale iskugu koobeen ugu nool yihiin hareeraha wadada Makkah al-Mukarrama filla Soomaaliya iyo agaarka garoonka Aadan Cadde oo ah xayndaabka qaran oo laga ilaaliyo ammaanka garoonka falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ku sheegay inay jirto laba arrimood oo sabab u ah dhulka kooban ee dowladdu isku soo koobtay way habboon tahay inay kala degaan deegaanada kala duwan ee gobolka inay degaan gaar ahaan degmooyinka balse saan kuu sheegay horta xarumaha shaqooyinka ayaa qof walba wuxuu jecel yahay inuu u dhowaado meesha uu ka shaqeynayo dabcan qarsoodina ma aha arrinta amniga oo ahayd in dhankan hadda aan joogno wadada Makkah al-Mukarrama iyo dhanka xeebta inay ammaankeeda ay ka fiicnayd qeybaha kale ee gobolka Banaadir balse dagaalada ka hor macnaha way yaraayeen xarumo oo kaba soo qaad hadda daan yar oo kale ama macnaha kaaraan oo kale xarumihii wasaaradaha ku yaalla marka hore way xadidnaayeen marka iyadoo la daba socda marka wixii la awoodo hadda ahayd oo ah xarumaha aan kuu sheego hadda laga shaqeyn karo ayaa waxaad u maraysaa in dadkii dowladdu u shaqeynayeen inay ayagana daba socdaan arrimahaas amniga iyo dhowaanshaha goobaha ay ka shaqeeyaan saraakiisha ammaanka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ammaanka caasimadda uusan kala fiicnayn xilligan uu yahay mid isku mid ah sida v o da uu sheegay madaxa ciidanka khaasirinta caasimadda Bulusi Militaro dan waxaa lagu soo xoojiyay ciidan ira booliska militari oo dalka dibisir ku taabaray sababtuna ay ahayd culays magaalada aan ka jiro si loo yareeyo waxaan sidii karnaa waxaa soo kordhay in dadkii magaalada jooga ay hal dareemaan amaan yaani aan heerkan uu soo gaaro aan la filinba mid ka mid ah guddoomiyaashii soo maray degmada Howlwadaag ayaa u sheegay v o n xilligan muhiim ay tahay in dowladdu isku fidiso guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir kana soo baxda filla Soomaaliya iyo halka loo yaqaano jayg oo ah deegaan ammaankiisa aad loo ilaaliyo hadda roon oo aada u fiican oo aan dareemayo in sida hore uusan ahayn in xandaab lagu jiro oo haddaan si kale u dhigo ama aan kaftamo eriyada jayga ama eriyada filla Soomaaliya agteeda in laysku soo koobo sax ma ahan oo mas-uulka meesha ugu hooseysa xilka ka hayo iyo kan ugu sare inay hal meel wada joogaan guddoomiye Muusaf Khayr ayaa sheegay in hadda qiimaha kirada ay aad u kala sarreysa meelaha kooban ee iminka dowladdu ay degan tahay wuxuuna sheegay in haddii dowladdu xaafadaha magaalada isku ballaariso oo ay degto in qiimaha kirada hoos u dhici doono isbeddel weyna imaanayaba isbeddel runtii aad u weyna imaanayo tusaale hadda ugu dhow waxay tahay guriga jayga ku yaallo ama xeendaabka filla Soomaaliya ku yaallo ama eriyada sida rasmiga maanta ay u degayeen mas-uuliyiinta ku yaallo iyo guriga wadada soddonka iyo dhinacas ka sii xagga ku yaallo ayagu isku guri yahay isku qaab yahay isku service yahay haddana isku kira ma aha farqi weynaa u dhexeeya laga yaabaa in kan $1,000 iyo xoogaa uu ku kiraysan yahay kaa kalena $300 iyo xoogaa ku kiraysan yahay
مركم معيشدو أيضا بإسكان السبب واحد وين أنا متقع أنا علوس وين أنا كده جاي مجال ده مركز ماذا خاصين أنت أمان كقاسم هذا يا سان كله لا خشلهن وش جاي إن ماذا داخل اللي جاني دي كرم كودهن دقمي كجبل كبنادر وكقومي هاي مجال ده اسمه ليه ميل كمده وأنا دي كرنا يا جرتو ميل كسر كمده ولا دي كرا وأمان يعني أنا قول تاس كسي عم بقاعدين إن مركز الديكر وحين ده وصيت فائدة يعني إن دتك ما راح قاركود دجن إن دتك ما راح قاركود دجن سيد ما راح حرن حتى يصوب عن مجال ده المجال السيف عفيش الأمان كيو ده وصي هرم رايو مقال كذي بلعده وصي هرم رايش تراكيش أمن مجال ده كيو ده وصي هرم رايش على كذي أشهر مارك أنا وأكو تلنا يا مجال عندك مش مال كسيك مدة ولا ديكرة وأمان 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 مجال عندك مش. Yes. جاي مال. ها. على شن كن بري جاي كويل يا لو ديكرة لا يبغى لكون دور بري كويل سوق حلا لو ديكرة. تاس تلنا يعني. VOA Soomaali ayaa la xariirtay xafiiska ra'iisul wasaaraha si ay wax kaga weydiino su'aalaha la xariira sababta weli xukuumadu ay baaqi ugu tahay filan Soomaali uguna dhiiran leedahay inay degto xaafadaha duruqsan ee caasimadda balse weli wax jawaab ah kama helin xafiiska ra'iisul wasaaraha Abdul Qadir Okay qabalaha VOA Muqdisho waa magaalada Columbus ee gobolka Ohio lagu soo gabagabeeyay shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay hay'adda cilmi baarista ee Bulsho Trust shirkaasi ayaa intii uu socday waxaa looga dooday arrimo ay ka mid yihiin amniga la dagaalanka Al-Shabaab dhaqaalaha iyo siyaasadda loo dhanyahay wariyaha VOA ee gobolkaasi Cabdi Kaafi Yuusuf oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixinta noo soo diray hay'adda cilmi baarista ee Bulsho Trust ayaa sanadkeedii labaad ku qabatay magaalada Columbus ee gobolka Ohio shir soconaya laba maalmood kaasi oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya shirkani ayaa intuu socday waxaa lagu lafa guray dhowr arrimood ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya siyaasadda loo dhanyahay amniga iyo la dagaalanka argagixisada shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahanno ku taqaqusay dhaqaalaha bulshada reer Columbus Ohio shirkani waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Dr. Maxamed Cali Doodisho wuxuu ahaa shir aqoon isweydaarsi ah waxaa loo qabtay in la isu keeno aqoonyahanka khubarada iyo hoggaanka iyo madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa gartay shirkani laba bari ayuu socday muxuu yahay hadafka aad higsanaysaan hadafkan higsanayna wuxuu ahaa in aqoon isweydaarsi la dhexdhigo bulshada qaybaha kala duwan oo ay ka mid yihiin aqoonyahaniinta khubarooyinka meelaha kala duwan ku takhasusay madaxda talada dalka haya ama hore u soo hayay iyo shacabka inay isweydaarsadaan warbixino oo ay maskaxdooda tuujiyaan si loo helo xal wax ku ool ah oo waara oo anfaca dadka iyo dalka Soomaaliya Professor Xuseen Warsame oo ka mid ah ka soo qayb galayaasha shirkani ayaa iga waramaya balhabka dhaqaalaha iyo amniga Soomaaliya iskula falgali karaan horso marka wareeyo la iskuma hayo dhaqaalaha Soomaaliya uu soo koreeyo inay waliba hawl badan u dhiman yihiin la iskuma hayo hawlaha u dhimana waxa ku xiranta kulban nabadgelyadu sida ay tahay maalinta la riixo dhamanka la shabaab aha ee dhulki lagu xoreey inta lagu xoreeyaba dhaqaalaha kora markuu dhaqaaluhu korana waxa hadana dawladdu intii xoogaysato baadana ka sii adkaanaysa shabaabki marka labada dhinac way isaga socdaan hadii aad xoogaysato shabaabku waa kaad kaanaysa dhaqaaliba ku koraya shabaabka dad kaad kaatana dhaqaaliba ku koraya marka hadda meel isu xijoogan wanaagsan laakiin waa laga badin kara hadii la yiraahdo marka laga adkaado nimanka la yiraahdo bal shabaab inta badan waxa dhacda in shirar noocaan oo kale taa ah lagu qabto dunida daafaheeda waxa ka soo baxana aysan dhaafinin meeshaas sidee baa looga faa'iidi karaa wixii ka soo baxay shirkani okay fiiri horta waxa ugu muhiimsan waxa way wacyi gelinta dadka waxaan ka hadlaynaa shabaab shabaab si loo dhalin kara shabaab si loo adkaan kara ma laga adkaan kara maxaa muhiim ah oo miniska isticmaalayno oo la dagaalanka shabaab muhiimadana maxay yihiin ba isticmaal karna soft power iskeena iyo culimadeena iyo dadkeena maaragtay si dadka narrative ka xun oo ay dadka ka dhaadhiciyeen looga hor yimaado ciidan aan malala dagaalami kara
حدين نبض قاتل نبض ملا لي إيران كنا أو حيا بنا عايز وحيا بمو آد أب آد وانا أكسون اللي سويديو أبهم وعي أو سياب اللور ركروج واقو أنا قار كم ده تذكى كسوق يب قال الشركاني أو لو ذاك يدرن كذا فيه وين شركة هذا أقوها لي إن وحياة وبدنا أقوفا إيدي ما شاء الله توبك يال بدنا يلقاهد لي وكساب سنة لنع أمنيقة سياسة مالقلينتا ودنكا آدي هذا أقوفا إيدي أورت الشركة نشير قيمة قلقه وحكو أولوه أها إن وحونا أها شير لوغ هاد لاي أرمها سومالي دا وحو يالك لدو دوانا لقاهد لي وإي كمتها نقالها محانكو إراداي نبت قلية دا معناها aya kamid ah waxyaalihii laga hadlay laakiin aniga waxaan aad u xiiseeyay ama isoo jiitay sida looga hadlay deynka laga cafinaayo Soomaalida ama processka geedi socodka cafinta deynta Soomaalida siduu uu saameyn doono gaar ahaan dhalinyaradeena hadda ama dadka jiilka soo socda wuxuu ka tari doono noloshooda Cabdi Kaafi Yusuf Aadan VOA Columbus Ohio mahadsanid abdi kaafi dibad baxyada iyo rabshadaha ka dhacay kenya ayaa dalxiisayaal badan oo caalamka ka kala iman jiray waxa ay ku qasbeen inay dib u dhigan safaradoodii dalxiiska ee kenya arintaasi oo ay saameyn xoogan ku yeelatay dhaqaalaha kenya ee dalxiiska ku dhisan oo markii horeba kasoo kabanayay saameyntii kasoo gaartay xanuunka covid 19 wariyeena khadar maxamuud xareed ayaa warbixintan mombasa kasoo diray dalxiisku wuxuu ka mid yahay tirarka dhaqaale ee ay Kenya ku tirsan tahay kaasoo ay dawladdu sheegtay in sanad kasta ay dalka u soo dalxiistagaan malaayiin dalxiisayaal ah hase yeeshee dibadbaxyada dhawaanaha socday ayaa saameyn xoogan ku yeeshay adeegyadii dalxiisayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah ay u soo dalxiistagi jiray xeebaha iyo goobaha kale ee loo soo dalxiistago ee dalka hoos u dhaca dhaqaalaha ee ka dhalatay arintaasi ayaa waxa durbadiiba dareemaya ganacsatada xeebaha magaalada Mombasa Bernard Waitaka oo ah ganacsade qumbaha lacab ku iibiya xeebta magaalada Mombasa waxa uu sheegay in dalxiisayaashii xeebaha u soo dalxiistay jiray ay aad u yaraadeen taasna ay sabab u tahay dibadbaxyada rabshadaha wata concerning the demonstration it has really affected the tourism industry because most of the local tourists who come and visit our area they are from those countries where you can see there are too much demonstration mudaharaadka ayaa runtii saameeyay waaxda dalxiiska maxaa yeelay inta badan dalxiisayaasha maxalliga ah ee soo booqda ayaa ah kuwa ka yimaada countiyada ay mudaharaadyadu ku badan yihiin waxana ku muuqanaysa in tirada dadka imanaya ay yihiin kuwa aad uga hooseeya marka loo fiiriyo kuwa iman jiray markii aysan jirin mudaharaadyada marka waxaan qabaa in madaxda talada haysa ay xal u raadiyaan arrimaha Kenyaanka sababtoo ah waxay taasi saameynaysaa dadka Kenyaanka ah ee ka shaqeeya goobaha loo dalxiistago dalxiiska Kenya oo wayadii u dambeeyay kasoo kabanayay saameyntii xayiraadii COVID-19 ayaa sidoo kale ku tirsanaa dalxiisayaasha ka imaanaya gudaha goobaha dalxiiska ee sidoo kale laga dareemay hoos u dhaca dalxiisayaashii Kenya iman jiray waxa kamid ah hotelada magaalooyinka xeebaha Kenya kuwaas oo sheegaya in hadii ay dibadbaxyadu ay sii socdaan inuu khatar weyn u keenay karo hawlihii dalxiiska Kenya if it continues is going to affect us in a very very big way because this one is really is going to affect because locals cannot travel from one county to another because a lot hadii ay sii socdaan waxay nagu yeelan doontaa saameyn aad u weyn maxaa yeelay dadku ma u kala safri karaan county ilaa county kale sababtoo ah ganacsiga ugu badan ayaa ka yimaada Nairobi waana sababta ay mudaharaadyada waaweyn uga socdaan haddana waxa ay ku faafayaan countiyada kale sidaas daraadeed waxaan u duceynaynaa hoganka si uu ula fariisto mucaaradka una xaliyo dhibaatada hase yeeshee dalxiisayaal ay santaradoodu sidaas u badnayn oo meelo kala duwan ka kala yimid ayaa wali iimaanaya goobaha dalxiiska sida xeebaha Mombasa laakiin wali waxay walwal ka qabaan in rabshadaha dibadbaxyada mucaaradku ay ku soo fidaan xeebaha inkastoo amaanka xeebaha aad loo adkeeyay mashaallah waaye dibadbaxyada iyo wixii macnaha ay sheeg ka socod meeshaan basaameynayso macnaha waardiya joogayno askar military ah wareega ay meelaha geeseeda een waxa ka socodna downtownkii meelahaas ma saameynin inta inkastoo dadka iska cabsanaaya cilcil iska tahay laakiin anaga waa joogna maalinta banaanbaxdii oo imaaneysa Monday hore ameen Wednesday hore aan joognay marka wax dhibaatana ma aan arkin laakiin downtownka eridayda waxba lagu gubay mana aadin laakiin eridan waxa waa meel nabadoon oo fiican dadka ayaga iska cabsanaayeen oo
oo isdhahayeen ama meesha imaada laakin okay ganacsatada Soomaalida magaalada Mombasa ayaa kamid ah dadka dareemay hoos u dhac ku yimid dalxiisayaashii iman jiray magaalada oo uu ganacsigoodu markii hore uu ku tirsanaa waxa way Soomaalidu waa ku dhaqantaa baladkan ganacsiga markii la yiraahdo aad ayuu had u hooseeyaa waxaana keenaya ayadoo laga soo baxay koronihii iyo doorashooyinkii ayaa hadana waxa bilaawday banaanbaxyadan iyo howlahan marka dadkii turistaha ay iman lahayd waa baqadeen badidoodii aad ayaa ganacsigooda u hooseeyaa cabsi badan waa ay jirtaa oo kale doorashooyinka ku saabsan iyo banaanbaxyadan laakiin dadkii turistaha ah ayuu la filay maysan iman Khadar Maxamuud Xareed qubanaha VOA Nairobi weli waxaad daawanaysaan barnaamijka qubanaha VOA oo markasta aad ka heli kartaan website-keena voasomali.com qadar yar dabadii waxaanu idin soo gudbin doonaa sheekooyin ay ka mid yihiin ciyaaryahanka caanka ah ee Lionel Messi oo dhawaantan Mareykanka yimid wax ma ka bedeli kara xiisihii loo qabay horyaalka dalkan kula wanaagsan daawadayaal mar kale barnaamijkeena qubanaha VOA ana waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha 47 ee idaacadda VOA ee magaalada tan Washington DC markana waxaad ku soo dhawaataan xubintii sayniska iyo tiknoolajiyada waxa ay noo haya oo istuudiyaha 47 igu wehliya Cabdi Xakiim Maxamuud Shirwa aad iyo aad baad Jaafar Maadsan tahay aan ku bilownay booliska gobol kamidka ama ayraa booliska gobol kamida wadankan Mareykanka ayaa si tijaabo ah u adeegsanaya maskaxda macmalka si loola socdo hab dhaqanka askarta marka ay istaajiyaan dadweynaha iyadoo la eegayo haddii ay sameeyaan waxyaabo sharciga ka baxsan si dib loogu soco markaasi talaabadaas ay qaadeen dadka inta badan u doodaa dib u habaynta booliska oo muddo dheer ku doodayay in booliska oo xidha kamarado ay gacan ka geysan karto in hoos loo dhigo in booliisku adeegsadaan awood xad-dhaafa isla markaana ay taasi xoojinayso kalsoonida bulshada ay ku qabaan booliska ayay mas-uuliyiinta ay ku adkaatay inay daawadaan isla markaana ay dib u eegaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada muuqaalo malaayiin saacadood oo ciidamada kamaradahaasi ku xidhan ay soo duubeen hase yeeshee waxaa hadda rajo laga qabaa inay arrintan gacan ka geysato maskaxda macmalka ee kombiyuutarada iyadoo fikraddana ay tahay in la adeegsado mid haatan qoraal ahaan u beddelaysa isla markaana falanqayn ku sameynaysa sida ay dadka ugu adeegayaan waxaana fikrad ahaan fikraddana ay ahayd mid in muddo soo taagnayd iyadoo shirkada lagu magacaabo Trilio oo ka shaqeysa maskaxda macmalka ee loo yaqaano artificial intelligence ay qiimeyn ku sameynayso ereyada ay booliisku adeegsadaan isla markaana ay sharaxayso sababta ay u adeegsadaan iyagoo soo saaraya marka uu askar uu adeegsado ereyada uu qofka uu ku bahdilayo ugu hanjabayo amaba ereyada kale ee xunxun waxaana adeegsiga barnaamijkan hadda sanad tijaabo ah u bilaabay inay isticmaalaan booliska gobolka Colorado iyadoo ujeedaduna ay tahay wanaajinta habdhaqanka booliska iyo weliba in meesha laga saaro dabeecadaha aan fiicnayn taliyaha booliska gobolkaasi ayaa sheegay in ay adeegsanayaan kuwa habdhaqankoogu ama ay eegayaan dhahda kuwa habdhaqankoogu u xun yahay iyo weliba kuwa sida wanaagsan u dhaqma iyadoo loo soo bandhigi doono askarta si ay wax uga bartaan oo ay u sii wanaajiyaan habdhaqankooga iyo siday bulshada ula macaamilayaan geesta kalena tiknoolajiyada casriga ah ee dunida ku soo kordhaysa gaar ahaan farsamaynta mishiinada macmalka ah ee aadamaha loo ekeysiiyey ayaa lagu wadaa inay dunida gacan ka geystaan amaba ay la wareegaan shaqooyinka daryeelka iyo weliba taageerada dadka da'da ah ee gaboobay baahiyaha gaarka ah ee sida joogtada ah ugu qabaan dadka gaboobay oo ay ka mid yihiin in loo weelyeelo in loo sheekeeyo waxyaabaha culculus qaaditaankooga oo laga gacan siiyo ayaa la filayaa inay qabtaan mishiinadan macmalka ahi xilli ay dunida soo yaraanayaan dadka qabta daryeelka dadka waaweyn
ayaa shir weyn ay soo qaban qaabiyeen ururka isgaarsiinta dunida oo ka dhacay magaalada Geneva lagu soo bandhigay qaar ka mid ah mashiinadan oo la sheegay inay mustaqbalka door ka ciyaari doonaan inay u helyeelaan dadka waaweyn waxaana ka mid ah mashiinadaasi qaar lagu laray hab dhaqanka bini'aadamka sida salaanta iyo waliba hadalka kuwaas oo la sheegay inay qofka u adeegi karaan maalintii oo dhan ama 24 saacadood oo dhan xilli qaar ka mid ah wadamada dunidu ay sheegayaan inay soo yaraanayaan dadka bixiya daryeelka dadka waaweyn ayaa sidoo kale bishiino shaqooyinkan la tabayo qabanaya lagu soo bandhigay dalalka Talyaaniga iyo waliba Shiinaha waxaana arrintan imaanaysaa xilli warbixin ay soo saartay qaramada midoobay ay ku xustay in dadka ay da'doodu ka weyntahay 65 sano la filayo inay kordhaan iyadoo sanadkii 2022 110% ay kordheen tiradoodu halka sanadka 2050 la filayo inay kordhaan 116% ugu dambeyntiina dadka ku nool magaalada Abu Dhabi ee suutanka Imaaraadka Carabta ayaa si tijaab ah u raacay gaadiidka dadweynaha ee taga sida loo yaqaan oo aan diraw lahayn ama bayagu si iskooda isku wada qaar ka mid ah dadka tijaab ahaan u raacay taga sidan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in oo aanay wax cabsi ah ka dareemin maadaama aanu diraw walwadi gaadiidkaasi oo ayagu sidooda isku wadaan shirkad lagu magacaabo ITC oo ay iskaashanayaan shirkad kale oo iyadana lagu magacaabo WeRide ayaa si bilaash ah ugu soo bandhigay dadkani inay gaadiidkan raacaan waxaana mid ka mid ah mas-uuliyiintoodu uu sheegay in gaadiidkan dadweynaha ee iswada ay ka raaxo badan yihiin kuwa ay darawalladu wadaan oo uu tilmaamay inayba suurtagal tahay in uu qofka gaarigaasi wada u xawaare gaariga ku kaxeeyo balse gaadiidkan buu sheegay in ay iyagu shuruucda sida ay yihiin u dabaqayaan ama ay u raacayaan waxaana xusid mudan in gudaha gaadiidkan lagu sameeyey badhanno uu qofku taabanayo haddii xaalad degdeg ah ay ku soo korodho iyadoo khubarada shirkaddu ay markiiba joojinayaan gaarigaasi ama ay hakinayaan dadweynaha suutanka Imaaraadka Carabta ayaa gaadiidka noocan kale ah lagu soo bandhigay amaba la daahfuray dabayaaqadii sanadkii 2021 intaasina daawadayaal waxaa ku eeg xubinteeni sayniska iyo tiknoolajiyadda haatan aan dib idinku celiyo Jacfar Kukay aad baad u mahadsan tahay Shirwa ugu dambeyntiina aha imaatinka xidiga kubadda cagta caalamiga ah Lionel Messi ee Mareykanka iyo kubiristiisa kooxda Inter Miami ayaa abuurtay hadalhayn badan taasi oo tamar iyo xamaasad taageerayaasha ah siisay horyaalka kubadda cagta ee Major League Soccer wariyaha V O da La Copa Luzia ayaa warbixintan ku eegaysa saameynta dhaqan iyo dhaqaale ee uu Messi ku leeyahay ciyaaraha Mareykanka Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinay kubirista Leo Messi ee horyaalka kubadda cagta ee Mareykanka ayaa abuurtay hadalhayn noocyo kala duwan leh oo ka imanaysa taageerayaasha ku faraxsan inay helaan fursad ay si toos ah ugu arkaan isagoo ciyaaraya. Incredible experience. Awesome. I love the match. Everything, the atmosphere, everyone. Bishii Luulyo ayaa isagoo markiisii ugu horeysay ah kabtanka kooxda Inter Miami wuxuu daqiiqadii ugu dambeysay dhaliyay gool. Isagoo kooxdiisa u horseeday inay ka guuleysato kooxda Cruz Azul ee Mexico. Kani waa waqti isbeddel u ah Major League Soccer oo helay ciyaaryahankii muran la'aan ugu fiicnaa ee abad ciyaaray inuu Major League Soccer ka dhigtay horyaalkiisa. Tababaraha kooxda DC United Wayne Rooney ayaa rajaynaya in ku soo biirista Messi ee horyaalka MLS ay soo jiidan karto ciyaartoy kale oo heer caalami ah. Inter Miami ayaa heshiis sidoo kale la gashay saaxiibadiisii hore ee kooxda Barcelona Sergio Busquets iyo Jordi Alba. Waxa ay ila tahay inay muhiim u tahay horyaalka inuu Messi ku soo biiro ee in sidoo kale uu muujiyo inuu ka ciyaari karo dal lacag badan ku bixiya. Callum Williams oo faranqeeya kubadda cagta Ingiriiska ayaa sheegay in kubadda cagta Mareykanku ay hadda aad u qaangaartay waxaana uu arkaa kubac joogto ah. Because of where Messi is from. Sababtoo ah halka uu Messi ka soo jeedo iyo xiriirka kubadda cagta ee hadda ku bulaalaya waqooyiga iyo koonfurta Amerika iyo bulshada Latinaha ee waqooyiga Amerika, waxaan filayaa inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican ee waqtigan ku habboon. Khubarada qaar ayaa qaba in imaatinka Messi uu qayb ka yahay kororka ciyaartoyda caalamiga ah ee dooranaya inay ka ciyaaraan Mareykanka.
فرناندو فيوري او كوبكا ادونكا اي MLS مدو فلانقيني ايا شاقي انو اركي انكو سو بيرستا عيارتو اذا عالميقا اه اي سرا اقادي سمع ده ريال كامريكا إبرا كي ايسو تريمندا تريمندا برودوكسيون اكا غارت بيل بولو إبرا او وحوين سو كرليي غارث بيل او وقتي كوبان جوغي لكن كو قوليستي هريال هادانا قار بدانا ياسو سعودا حقي جنتا ميسي ايانا هاين متر رقيسة يدو قندراسكي سو او كوكو عيو كونتون الى لحدين مليون سندكي لكن وحاي او بدان تهميد او قلانتا يدو انكا بدان لبي توبان مليون او داو ديال اح اي بقول تدباتن اي كو دالكا داوانا يين كوران كيسي او قوه الرئي تاسي او كردigan عيارتي كو بدا عكتا اي لوغو داوشادا بدنا تاريخ دا تليفشن دا مريكنكا dadka aan xitaa taageerayaasha kubada cagta ahayn waxa ay leeyihiin waa isboortiga mustaqbalka ee dalkan laakiin waxa aad dareemaysaa in mustaqbalkaasi uu hadda yahay waxa la filayaa in sumcada kubada cagta ay sii kororto iyadoo Mareykanka uu xagaaga soo socdo marti gelin doono tartanka Copa America iyo koobka adduunka uu marti gelin doono 2026 taasi oo dalka dhigaysa bartamaha khariidada kubada cagta ee caalamiga ah أديو ماتيني هاي محمد بشير عبد الرحمن انتا سنة دا وديال وحاكو اك برنامج كيني قوبانها اي تضبات كان وحي فكر اي تلاة نوغو صو درعوان كينا قوبانها at voanews.com انتا نو مركلة ديب او كل مدونو وباهد قوبانها ووسكو دوبان ويدن كل دافيسا نبت قليل